maalin wanaagsan ku soo dhawaada Turin Web News oo aan idin akhriyo maalin walba oo Khamiis ah warar anigoo ah Daawud Maxamuud Tooxow maantana wuxuu ku saabsan yahay ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada degan magaalada Turin in la qaban doono booqasho dhaqanka ah oo lacag la'aan ah taas oo ay qabanayaan urur mutadawiciin dhaqanka ah laguna magacaabo Associazione di Volontariato Culturale taas oo ay ugu talagaleen in ay ka faa'iideystaan dhammaan shacabka. Maalinta Sabtida 6 November saacaddu markay tahay 9:00 barka ilaa 11:00 barka, waxaana laga helayaa Via Milano numero 1, waxaana daadiin doona 28 qof oo ka socda hay'addaas. Laga bilaabo maalinta Jimcaha 8 Oktoobar ee muddo 8 bil ah waxaa laga shaqeyn doonaa buundada Corso Baramata waxaana lagu wargelinayaa macaamiisha sharafta leh inay hakan doonto shaqadeeda shaqada buundadaas bil iyo bar. Sidoo kale dadka isticmaala wadada aada Piazza Carduggia waxaa la dhimi doonaa shaqadeeda iyo wadada aada Giordano Bruno. Waxaan idinka tagayaa macasalaamo maalinta Khamiista soo socota ilaa laga gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.